بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan rabaa muuqaalka kan inaan uga waramo bishaarada iyo khayrka ku sugan waqtiyada soo socda iyo mustaqbalka soo dhow biidnillaah kaasoo ah faraj iyo furo khayr qaba ummadatan biidnillaah ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankiisa kariimka walow anna ahlul quraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min assamaa'i waalard rabbi wuxuu ku leeyahay aayaddaasi haddii dadka dhulka degan ay ilaahay rumayn lahaayeen oo haddana ay ka cabsan lahaayeen barakooyinka samada iyo kuwa dhulka loo furi lahaa maasha allah dhinaca kastaa barakada yar saaqada oga imaan lahayd laakiin taa bedelkeeda maxay sameeyeen walaakin kadabuu iimaankiibay ka tageen ama alla kacabsigiibay ka tageen dhowrsanaantiibay ka tageen فأخذناهم بما كانوا يكسبون وعينو كو قبناي waxa ay kasbadeen oo shaqaysteen abaar baa ku dhacday ayaga kasbaday sababsaday cudur baa ku dhacay ayaga sababsaday mid gooniya iyo mid gaaraba dhibaato kale iyo xolaad baa ku dhacday ayaga sababsaday way marka amaankii bay beeniyeen colaad bay jeclaadeen فأخذناهم بما كانوا يكسبون qalbi wanaagii iyo wada noolaanshihii yani khayrkii bay diideen فأخذناهم بما كانوا يكسبون عقدت بدل أوركود اسكو جرتا ويسحستيان ويسكو مشغول سيئين لكن waxa haday iska dayn lahaayeen ilaahay barakooyinka samaawaadka iyo kuwa dhulalka ayuu u furi lahaa rabbina dhul ma halaago ama cadaab kuma qabto mid gaaraya mid guudba ilaa qaryadaas iyo dadkaas iyo magaaladaas iyo meeshaas inay daalimo tahay mooyaan ilaahay adoomaha ma dulmiyo laakiin ayaga naftooda dulminaya bishaaratan ayaan rabaa inaan halka kan idinkugu faahfaahiyo bishaaradaas oo soo socota waxaan u malayn doonaa insha allahu tacaala ilaahay xaggiisaan ka rajaynaynaa in ilaahay uu ramadaanka kan farajiye iyo khayrar badan u noo furo annagoo bishatan haddana shacbaan ay ku sugannahay aakhirkeeda ay haddana ahayd bil baraka badan laakiin dadku ay qaflad oga sugan yihiin aysan ogayn hilmaansan yihiin laba soconba taasna nabi maxamed baa ka maqraati kacay calayhi salaatu wasalaam laakiin bishaas ramadaan ee soo socotay wada yaqaanaan ayaa ilaahay idinkiisa naxariista rabbi furaya rabbi magacyadiisa waxaa ka mid ah inuu yahay raxmaan raxiim xaliim baa ka mid ah ummadana waa ummad loo naxariistay intaasi inay cunuqabatayn saarnaato masaajidii ka xirnaadaan oo jumcooyinkii aysan jirinoo markaad soo murugootay masaajidkaad ku ducaysan jirtay oo raaxo dareemi jirtay uu xiran yahay oo jumcooyin dhowr ah aadan tukanoo hil qalbigii uu si kala noqdayo ilaahay ummadda sidan waa uga naxariis badan yahay insha allah wuuna u naxariisanayaa dib baa loo furfurayaa meel kastoo xirxiran insha allahu tacaala waqtiyada soo socda muddooyinka soo socda بإذن الله ويا ربي أمدة وأنحرسنا وأنا أمد خير قبته ديما إن أمد وأمد حن ولذلك رسولك حليه من قال قفك يرى هذا هلك الناس فهو أهلكهم أو أهلكهم قفك يرى دتك وأهلك سنين هو حمادين هو فسادين السجا أو هلاك أوجه الرية ama asaga ba halaagayba hadalkiisan buu ku halaagayba labada riwaayadood iyo aqrintooda hadba say ku kala duwan yihiin marka ummadan naxariistii iyo barwaaqadii iyo wanaagii waa ka jira hase ahaatee daruufta kala duwan waa isbedelaysaa adduunyada tan inadu ku noolnahay casriga kan iyo sanadka kan dad badan ciriiri baa yani ku jiraan muslim iyo kuwa aan muslimiin ahay rabbi ha ka saaro dad badan ayagoo xataa xanuunkaasi uu soo gaarin ayaa waxaa saameeyay go'aamadii la qaadanayay masaajidkii baa ka xirmay waxbarashadii baa ka xirmay booqashadii baa ka xirantay safarkii baa ka xirmay qofkii safarka uu ahaa ganacsigiisa waa ka istaagay marka ilaahay faraj buu noo furayaa ee bishaaraysta dhibaatada jirta waxay tahay iimaankeeni baa daciifa iimaankuna waa hab difaaca jirka midka ugu horeeya koobaad ee ugu xoog badan haddii marka iimaankaadu daciif yahay waxa mar walba dhibana u noqonaysa hadal kastoo soo booda dhawaaq kastoo soo yeera ciwaan kastoo aad aragtid baa ku saameynaya maxaa yeelay iimaankaada daciif ah hadduusan iimaankaadu daciif ahayn waa dhagaysan lahayd waad arki lahayd waa fiirin lahayd xaqiiqa haday tahayna xaqiiqnimadaas aad ku qaadanaysaa haddaysan xaqiiqa ahayn waxa leedahay anigu taasi ma qaadan inay ku khalkhaliso ay ku yaxyax geliso masiirka noloshaada ay ka leexisa ma ahan bishaarayso bishaaradu waa soo socotaa
kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadaha tii ugu khayr badan ah ayaa tihiin buu rabbi leeyahay. ummadaas way ummadda laga waramayo, ummatu maxamed calayhi salaatu wasalaam, labadeeda noocba. marka khayrkii kama soolin, farajkuna waa imaanaya, masjidkuna ma xirnaanayo, waayo meesha ilaahay ugu jecelaa dhulalka weeye. ilaahay daruuftan dad buu wax ku tusayaa, hadalkiisa wax ku qaadan waayey wayna ku qaateen, dib baana loo furayaa biidni illaahi. waayo rabbi inuu yidhaahdo daqiiqadii elbiriqsiya wax ka yar ayuu awood u leeyahay xanuunkaadaanuu dadka kala xirayo istaag bartaa ha dhaafi. culimmadu waxay yidhahdaan amarka ilaahay wuxuu u dhexeeyaa nuun iyo kaaf. kun fayakuun, inamaa kaana amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wailayhi turjacuun. rabbi saasuu leeyahay. allahaas hal mar wuu joojin karaa, joog le meeshaasi ku eko, wuuna ku ekaanaya. hal mar dhuumo qarsoon, ilaa waa cadow qarsoon oo aan la arkayn, dhuumaa la leeyahay, yaan mar dambe lagu maqal, qof dambana ha saamayn. ilaahay ilbiriqsi wax ka yar buu ku awoodaa. laakiin waxbuuna tusayaa, ma ku cibro qaadayn. dad badan waa ku cibro qaateen, kuwana kuma cibro qaadan, meelo kale ay u leexinayaan. bishaaraysta marka ummadii maxamed calayhi salaatu wasalaam. rabbi isagoo ka hadlaya nin kii ugu faasidsanaa, ugu xumaanta badnaa, dhul dembi laga sameeyana kii ku kacay dembi ugu weynaa, ayuu rabbi rusushii u diray. wuxuu ku yidhi idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa. war waxaad aadaan muuse iyo haaruunow fircawn xaggiisa, waayo wuu xadgudbay, xadgudub meeshii ugu dambeysuu marayaa. faquula, maxay dhahayaan marka? waxay dhahayaan cadaabka allah kugu soo socday, inkaari kugu dhacday, joogso, iimaan malihide. hadalla qallafsan miyay u isticmaalayaan? maya. faquulaa lahu qawlan layina, hadal dabaxsan oo naxariis iyo turidii ka muuqato kula hadla. lacalahu yatadakaru aw yakhsha, laga yaabaa inuu wax xasuusto oo u fakaro oo markaas ilaahay ka cabsade. fircawn basaas rabbi ilaahay wuxuu leeyahay oola macaamila annagoo mu'miniina. waxba ha naga khaldanaadeen oo waxsi ha naga ahaadeenbe, maxaad moodaa walaalayaal? ma waxaanan kusii jiraynaa? maya, wallaahi kusii jiri mayno. qofka mu'minka marka waxaa la rabaa mar kastoo ciriiri uu la kulmo, qalbigiisu ay soo ciriiriyaan oo kasoo buuxsamaan murugooyinka iyo walwalada iyo warxunka iyo naxdintu, inuu u cararaa la rabaa xagga istikfaarta. waayo istikfaartu waxa weeye zaadka dadka baariyiinta ah, waana calaamada lagu yaqaano kuwa ilaahay ka cabsada, waana wax qalbiga ka farxinaya, waana wax meel kasta furfuraya, furihii khayrka iyo farajkana ku raadinaya. idan istikfaarta badiya. u fiirso marka qisadii ee nabiyullaahi yuunus. xiliyadan oo kale waxaa nala gudboon inaynu akhrisano, dibna ugu noqono qur-aanka iyo axaadiista iyo qisooyinka dheer ee diinta iyo kutubta islaamka ee muslimiinta ku sugan, si aan oola qaybsano nafteena culayska ay ku jirto, si aan markaas u akhrisano, u dhageysano, u raacraacno, fahan oga raadina iyo cibro qisooyinka kala nooca ah. qur-aan sheegay, xadiis sheegay, qiso kale oo si yacni kusoo gaartay muslimiinta ay noqoto. cibrooyinka intaasi sanadood dhacayay dib inaan ugu noqono oo boorka aynu iskaga jafno oo aynu isku sabarsiino, aada iyo aad bay u fiican tahay. sababtoo ah qisooyinkaasi waxaa nebi maxamed loogu sheegayay si dhibaatada uu ku sugnaayay, murugada qoomkiisa yacni gelinayeen, oo u barto walaalihiisii ka horeeya nebiyaasha iyo saalixiinta, uuna arko waxa uu ku jiro wax ka weyn inay soo mareen. mid dab lagu riday, mid kalluun uu liqay, mid haddii alla ku horeeya 1000 sano wax yacni ku dhow ilaahay dadku ugu yeerayo dad badan aysan ajiibin, mid xataa nebiya oo aysan hal qof soo raacin uu jiro, mid xanuunka dhowr iyo 20 sano sariir la saara. waa nebiyaal. waxaasoo dhan waxay yacni ku furayaan irid naruuro iyo irid yool wanaagsan oo ah inaad bishaaraysid mar walba biidni illaah. marka bishaaradaas ayaynu idiin sheegaynaa, anagoo dhinaca kalena haddana digitaanka iyo dadka in xumaanta laga cabsi geliyo, la yihahdaa samaynina, haddii kale waxaasa idinku dhacaya la wadayo. leanna waxaa la yihahdaa bayna atarghiibi waatarhiib. waxana waa la isjeclaysiinayaa, waa la iskugu bishaaraynayaa, waxana waa la iska cabsi gelinaya. waxa leeyahay waxaasi ha u dhowaan, waxaasi ha jabin, ha qaanuunkiisa, haddii kale ciqaabtaas ha kugu dhacaysa. diintuba waa sidaas, bayna alrajaa waalkhawf
inaad ciqaabka ilaahay ka cabsatid naxariistiisana rajaysid qofka muuminka intaasuu u dhexeeya intuu nool yahay marka ay geeridu kusoo xaadirtana xagga rajaha ayuu badinayaa biidni illah qisatu nabiyullaahi yuunus haddii aan qur-aanka lagu sheegi lahayn caqli ma rumaysteen qofna ma aamineen laakiin ilaahay qur-aanku noogu sheegay tabaaraka wa tacaala rabbi baa nooga warramay yuunus qisadeedu aad bay yacni cajiib u tahay xilliyada kan inaan akhrisana ay tahay anoo hore muuqaal aan iyo qisadaas oga diyaariyo badbaado channel ku jiro yuunus calayhi salaam qaryaa loo diray magaalo dad yar ay ku nool yihiin 100,000 iyo wax yar meelahaas sida qur-aanku buu sheegay magaalada iyo qaryadaas waxaa lagu tilmaamay in Ciraaq ku taalo gobol la yiraahdo Naynawa marka Yunus wuxuu ka quustay dadkii oo bimacnaa ay waqti dheer intuu u yeerayay ayuu ka yaabay kadibna inuu ka haajiro magaaladaas ayuu go'aansaday oo wuxuu yiri 3 bari baan idin qabanaya habaarka Allah idin ku dhacay 3 bari markay dhamaatay waxba ma imaanba dadka nool yihiin marka wuxuu noqday in uu dadkii ka dhuunto oo uu tahriibo oo bimacnaa doon iyo dad safraya uu raaco qisadii halkaas waad garanaysaa walidaalka rabbi wuxuu leeyahay fadanna alla naqdira calayhi wuxuu maleeyay Yunus inaynu ciriirin karin Yunus wuxuu aaminay inuusan rabbi ku canaanayn ficilka uu sameeyay laakiin rabbi uu ku canaantay maxaa dhacday badda in lagu tuuro libiriga uu laqo mugdiyaal uu galo hasa ahaatee ilaahay meeshaas uu ku ilaaliyay calooshi kululayd ee libiriga ama malayga ayuu rabbi ka ilaaliyay mugdiyadaas uu rabbi ku xafiday markuu soo qayliyay malaa'iktu way taqaano nabi ilaahay buu ahaa markaasay rabbi la hadleen malaa'iktu waxay dhaheen rabbi oo codka aynu maqlayno waa cod aan naqaano laakiin meesha uu ka soo yeeray meelaan ku naqaanay ma ahan taasi waxay ku tusaysaa dadka tasbiixsada kuwa istighfaarsada kuwa ilaahay xaqiisa u noqda inay malaa'iktu yaqaanaan warna ilaahay ka gaarsiinayaan mar walba markaas rabbi u soo gargaaraya halkaas uu ka soo bixiyay falawla annahu kana min almusabbihin falabitha fi batnihi ila yawm yub'athu calooshiisu ku jiri lahaa oo libirigaas ilaa qiyaamaha ayuu Yunus caloosha malayga dhex jiifilaa ku dhex jiri lahaa hadduusan markii hore qadiyadan intay saqafsan uusan kamid ahayn dadka ilaahay tasbiixsada hal tasbiix ba ha ahaatee aad zaman hore tiri dhibaatadaada dambe ka caawinayaan istighfaarta iyo tasbiixda marka sabanadan oo kala culus ay imaadaan ha iloobin kuna bishaarayso inuu faraj iyo faydid khayr badan يعني أي إيمانيا بإذن الله قصة يونس وحين نوع عدينيسا qofku si kasto dambi u sameeyay inaadan ka quusan oo aadan dhihin kan shalaan ugu yeeray oo tan shalaan ugu yeeray oo shalaan waaliyo oo saasan ku sameeyay wax ilaahay idinka aqbalay malahan ee nagu kala wada inaadan dhihin dambi kasto qofku ku jiro iyo si kasto aad yani ilaahay wadadiisa ugu yeertay inaad ka quusatay ma ahan Yunus waa soo noqday calayhi salaam wuxuu ku soo noqday qaryadiisii magaaladii oo dhanba ilaahay rumaysay ilaahay asaga wax ka og marka adigu ha degdegin Yunus markuu habaarayay ilaahay wuxuu ogaa dadkan inay ilaahay rumayn doonaan waana qisadii nabiyullaahi Muhammad calayhi salaam reer Taif marka ay soo dhagax shiideen ee malagii buuraha maamulayeen intuu u yimid uu yiri buurahan labada gees ka xiga aan isku dhufto kuwaan markaas yiri maya kuwa dhabarkooda ku jiro ay dhali doonaan ayaa waxay noqon doonaan kuwa ilaahay kaliya caabuda oo salaatu kado ilaahay u gargaara halkaasuu nabi maxamed naruuriye niyad wanaag ka sameynaya ayagoo haddana dhibaateeyay tarankooda ku xisaabtamay marka mar walba ha quusan dhibaato kastood ku sugan tahay xanuunkiiba halka ka dhacay oo dalka ka dilaacay oo dalkaasi bando baa lagu soo rabay oo halkaas masiibo kale ka dhacday ha aaminin taasna qalbigaada ka dhaadhicin waxaanoo dhan hal mar kun fayakun hal mar joogso rabbi leeyahay markaas adduunku dhan kala faydmiya isku socodkiina soo noqonaya مساجد سو نقونيسا رمضان كي وسو كليا مساجد يو بلقن او دهيسا كاليا دومي الله لان رمضان بلا مساجد بلا تراويح يعني اد بو نسقاني وليهي او بمعنى اوسن ددنكيسو كوسي معاناني سون او كليا markaas iyo cibaadadaada ku goonida ayaa subhanallah dadkii wanaagsanaa cibaadada yani badin jiray masaajidka ku arki jirtay aad ku dayan jirtay ku dhiiri gelin jirtay ku xamaasin jiray cibaadada ma arkaysid marka waxaan rabbi ka toogaynaa inuu rabbi noo soo celiyo uu noo soo celiniyo insha Allah intaas aynu noogu ekaanaysaa bishaaraysta ilaahay wuxuu leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى
rabbi wuxuu leeyahay taaha ilaahay waa macnaheeda garanaya ama waxa dhadhahay culimada qaar ku fasireen nabi maxamed magaciisa mid ka mid ah way marka nabi maxamed oo ma anzalna calayka alqur'aana litashqa inaad ku dhibaatootid oo aad ku kuftid oo aad ku rafaadid quraanka laguma soo dejin ilaa tadkiratan liman yakhsha inuu ilaahay xasuusiyo mooyaane qofka rabbi ka cabsanaya waa tanziila mimman khalaqa al-arda was-samaawaati al-ula soo dejin allaha dhulalka iyo samaawaadka abuuray ee sare ka timid tabaaraka wa tacaala alla meel aan ahayn oo loo carara maanta ma jirto albaab kasta waa soo xiran albaab kasta waa qufulan yahay ilaa albaabka ilaahay mooyaane gargaraaca si yar oo maaragtay qulubtiina aad ka lisaysaan baahidaad ilaahay u qabtaan iyo jirkiina inaad dareensiinaysaan inaad baahi weyn rabbi u qabtaan wadadiisana inay ka leexanayn intaad muujisaan muujino aanu ilaahay barino biidni illaah ilaahay waa noo bishaaraynaya mixnadan iyo aafadaana waa naga dulqaadaya rabbi jalla jalaaluhu wacduma sultaanu si kasta oo waxaad u samaysay cibaado tiro badan iyo wax walba waxaasi waxaa kaaga rajo badan rajada aad ilaahay ka leedahay ayaa kaaga weyn biidni illaah waxaa raba marka inaan muuqaalka kan kusoo gebagabeeyo bishaarada ah insha allahu tacaala abshiru insha allahu bishaaraysta duco muhiima ducadaas waxay noo cadaynaysaa camalkaan samaynayno inaynu tala saarano keliya laakiin rajaha ilaahay ku noolaanayo farajkiisa ilaahay idinkiisa qof walba oo agtiisa dambi yaallo dhammaanteenna weeye wuxuu ka cabsanayaa dabagadiska iyo kusoo noqodka aathaarta xunxun ee dembiga ka imaanaysa laakiin haddana dhinaca kale wuxuu rajaynayaa ilaahay naxariista ilaahay wasicat kulla shayin ee shay kasta ka ballaaratay waxa weeye ducadatan insha allahu tacaala tabarteennana noo cadaynaysa ilaahay agtiisa 3 jeerna aad akhrisanaysaan biidni illaah اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي معنى هذا وامح إله الدنبية أن كسبضو سمية وحا كبالارنا كواسع سن دنبيد أفكاد ينحريست هذا الله نحريست هذا أيا أنيغا أكتا إذا اللوغر رجوين يحي عمل كأن سميني ولو هتربضنا دي عمل وراك سباها هذا لكن نحريست إلهي أيا اللوغر رجوين نبي محمد بس صحابتي ساء سوفيري وحويري قفنا عمل كيسة جنكم مجليه markaasay saxaabadii yaabeen waxay dhaheen xitaa adiga ya Muhammad alayhi salatu wasalaam rasuulka ilaahay xitaa adiga markaasuu yiri xitaa aniga ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo mooyaane camalkaani waa qayb kamid ah gaaritaan aan isku dayno inaynu haleelno naxariista ilaahay laakiin ilaahay inuu noo kasbo oo yani gaarsiiya ayaa ka weyn biidnillah allahumma ighfirataka awsa'u min dhunubi ورحمتك أرجع عندي من عملي صدق جر بإذن الله دعاء تنقص إلى هيد نبى نبي محمد ويمد نكاسو عبادي أكوها يدن بجاي محان سمياي دنوب تيدي بايغا تربضنا تاي توبد من لا يهاي نين دنوب تيسك عبادي نبي ويمد سو دور جر هذا كان داهي مركز النبي وحكو يري سيدة تنده صلى الله عليه وسلم نينكي با سيدي يري مركز النبي وحو يري كسو عليه وكسو عليه سوير كسو علي عليه الصلاة والسلام وكسو عليه مركز دنبو حيري قم استاق فقد غفر الله لك إلهي وقود بدافع ما شاء الله مركز إلهي قاس نحريستيسا يبرواقديسا يرحمديسا أي نسوغينا ننك يري رسولك إلهي وإنتا سود دنبيبا سميني حتى جاهلية إلهي ما يدافع مركز سويري أنا من رميسانته سويري ها مركز سويري إلهي وقود دافع markaasuu yiri dambiyadaydii yaryara hebel ahaa kii saas ahaa waqtiga aan sameeyay kii musiibada ahaa kii weyna wixii oo dhanba ilaahay dad ku raacsinaya iimaankaada markaad xoojiso ilaahay ku kalsoonaatid way bishaaraysatid una bishaaraysid arrimaha negative kana xagga iska dhigtid ee salbiga ah kuwa positive ka ee ijaabiga ee wanaagsanna mar walba aad carafsatid dadkana u sheegtid qalbigana galisid باذن الله ادي اياد mahadsantihiin rabbigay haydan xafido haydan sharfo badbaada dunya mid aakhirana haydan si barakallahu fiikum